xildhibaan xariir gaas oo markaas ka mid ah baarlamaanka Puntland ayaan markuu barnaamijka kasoo baxay aan halkan ku kulanay xildhibaan soo dhawow waxaad ka mid tahay baarlamaanka Puntland maanta baarlamaanka idin fulbay kaldhigii 12aad bal ugu horeyn waxaad naga warbixisaa sida horta kaldhigan u aragto iyo waxyaabahaas leedahay waa qaban kartaa subaxa runtii kaldhigan wuxuu noogu soo dhammaaday furitaankiisii xafladii nabad iyo barwaaqo iyo bashwash dadweynaha reer Puntland iyo dadweynaha Soomaaliyeed waxa uu rajaynayaa in nabad ilaahay inoogu dhameeyo oo dagaalada socda ilaahay uu inoogu beddelo nabad iyo barwaaqo iyo bashwash runtii kaldhigan waxyaabaha gaarka la leeyahay waxa weeyaan wuxuu kusoo beegmay xilligii kala guurka xukuumaddan hadda jirta iyo baarlamaankan runtii waqtigoodu maaragtay uu kooban yahay waana kalfadhiga hal kalfadhi ayaa ka dambeeya kalfadhigan xasaasi weeye waxaan rajaynaynaa in uu nabad iyo barwaaqo noogu soo dhammaado insha allahu tacaala runtii khudbadda madaxweynaha runtii wax badan maarata uu kusoo qaaday arrimaha dagaalka laascaanood gado doorashooyinka waxyaaba badan baa runtii ku jirtay marka waxaan rajaynaynaa in wax walba sidoodii kusoo dhammaadaan insha allah madaxweynahana runtii waan ku bogaadinayaa in uu runtii ku dhiirado arrimaha gobolka sool oo looga fadhiyo runtii mas-uuliyadda koowaad isagu leeyahay xildhibaan adigu waxaad ka mid tahay xildhibaanada baarlamaan ku matalaya gobolka sool gaar ahaan degmada cayn oo markaas gobolka buu hoodle bal waxaad nooga warbixisaa xaalad baa halkaasi ka taagan madaxweynuhu waa soo hadal qaaday guddoomiyaha baarlamaanku waa uu ka hadlay ka xildhibaan ahaan iyo weliba maadaama wax ka soo jeedaan xasanka qorshaydinka maadaama soomaaliland halkaas dhibaato ka wado oo dadkii dhibaata ay u geysay inkastoo dadku ay hadda dadaaleen oo ay moogtahay inta badan ay gobollada ka saaray runtii dadaal badan baa socda haddeer beesha caalamku iyo qaramada midoobay ku baaqeen muuse biciin uu ka baxo lascaanood annaga ka xildhibaan ahaan runtii shaqo wanaagsan ayaanu ka qabanay bulshadii ayaan abaabulnay bulshaduna iyada a iska dulqaatay dhibaatada maamulka gobolka sool uu ku hayay maamulka soomaaliland madaxweynaha uu ka hadlay wuxuuna sheegay in runtii uu wax weyn ka qaban doono waana looga fadhiyaa in arrimaha gobolka sool uu dhammaystiro oo uu ku dhiirado uuna sheegay runtii waana ku bogaadinayaa waxaan leenahay madaxweyne waa markii labaad oo aad kaalkacyoon oo aad ka hadashay maantana waad ka hadashay marka iska waraacintaadi waa dhiman maadaama beesha caalamka haddeer ay ku baaqday inuu ka baxo hadduu ka bixi waa inaa tallaabo laga wada qaado inshaa allah baarlamaanka ma is leedihiin ajandayaashiin oo kusoo darsan doontaan maadaama xildhibaanada idinku waxaa kasoo jeedaartihiin oo waa kaga hadli doontaan inta baarlamaanka kalfadhiga waa lagaga hadlayaa waa lagaga hadlayaa maamulka argagixisada soomaaliland waxyaabaha ay ku hayso gobolka sool waa laga hadlayaa waa khasab waa ku jiraya haddiisa ku jirin anaa kusoo dareyna axmed raanna waxaan leeyahay waanu naas hooyo wada nuugnay oo daa saddexaad daydiya adiguna ama ku qabtay ama iqabatay intaa waxaa ii raaca haddaanu nahay reer xaaji jaamac axmed nafna ha noogu turin nafna kuugu turi mayno adiguna intaasaan ku leeyahay bismillaahi raxmaan raxiim magacaygu waa cabdiqadir bile jaamac axmed jooga meesha la yidhaahdo gobab raaxo ka tirsan guutooyinka dalkooda iyo dadkooda daafacaya ee xaqudirirka jooga meesha la yidhaahdo gobab raaxo muuse biixi hal baan leeyahay ina cambaashana hal baan leeyahay ina bullaalena hal baan leeyahay axmed raanna hal baan leeyahay maxamed jacal ruwaana hal baan leeyahay muuse biixi hal baan leeyahayoo maalintii simadu ay isu yimaadeen dhulbahante ayaa go-aan laga gaadhay inaan gobolka sool iyo degmooyinka hoostaga iyo wixii beesha la yidhaahdo beesha la yidhaahdo daarood daarood anugu kor baan u baxayaa inaysan xukumin oo isaaqdib noo xukumin maalintaasaa isimada dhulbahanti ay go-aanka ka gaadheen in cambaashana hal baan leeyahay bahdiidiid bahal baa cudlo ku cuna ina bullaalana waxaan leeyahay nimanka aad gogasho hor sido ina cambaasha maanta adigaa ka fog nimanka aad gogasho hor sido ee masalaha hor sido ee u ruxinayso
أبها بلال قروين بلال أحمد بلال أحمد بلال أحمد برو وأنا من كي قاري ديري أبها كدري موسى بيحي عيد كلا أنت أنا وجود من موسى بيحي أبها سجى مرقي سي سجى عبي نوح تانا أبها لفيس سجى روحي أحمد رانا وحلاه هاي وأنا الناس هو يود النجني وضع صدحات ضيديا أديقنا أما كوغابتي أما إقابتي أنت أو هاي راعة هدانو نهاي غير حاج شامع أحمد نفنا هنو غوتورين نفنا كو غوتوري ماينو أديقنا أنت أصلا كلها إلى شامع الرواه وحلاه نمنكيا أدور روحين سيفي سرديسو ونمنكي بيرجي دقال خلابا أرداها لبدا بيروت لبدا وجهادود كلا دحمراي داارود iyo saaqbale markaan kor u baxo waa nimankii meeliba tilmaan leh waxa taynina leeyahay axmed waxa taynin reer jibriil waa nimankii 30 ka nin ee reer jibriil meelisa saaray 25 ka kadin ee lamaana jeecsi adey waliba axmed jaale iyo 23 madax oo reer jibriilna leeyahayna waa nimankii dhacay وأنا من كي كخيا ميجي ميلبة المال وأنا من كي يدي دولة با دولة دنا وايد عادي دولة دنا وايد رت إخيا ميجي شفري لادنا شفري لادنا ليه هنا كائن باكم ده مصبيح باكم ده ورجع هذا تمام لك هايستا أدي قنا وهذه جامعة مسلة هرسية مركز دمبرة قرر تاج بيوبيحي ميلبة المال أدي قنا تاسن كله إذا ما هو حنلاية وحنلاية وهي حاجة أشرة أنت أولي والله ذي ربع أنت أندوشين ورصابها لكن ما حد كنت رجشة إن النفلة إذا كنت ترين نفلنا هنوق ترين نفلنا نوق ترين الله أكبر رحيم الحمد لله رب العالمين وعاقبة المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم دولة بدلان وهرية وسيرك أما وزير هذا حلو بعنا ذا سنة ردة بغر كان بغر عبد الله أحمد علي اللي ما نذا قبلها إيو مرتصرف تكلا لما نلقى نقول شو دوي شيء لما أنتين وإذا كم هالعين الناس شو دوي أنت إيه صرف الدعاء نصرفتين نقول شو دوي سين بقال هذا جرو وهم لنا آدي آد بهم هالسنتين إلهي بام هاد سكلا نسون نبد عليي إذن كانوا إذن مغنين وحنو كون مغنين مغالا ذا مقدشو عاصمة الصومالية سيدة أدمية ديها كلاسة عطانيقان وانا لغو سودة ويهي شعب كصومالية ميل كستيكوغان وانا سودة ويهي وهم هاد عليننا دولة دي آنو كان نمينا وهم هاد عليننا الصومالية وحي وراء او انتا دافشيسان او سودة وينا دافشيسان فردي بالسكورة سندونا بانو مالينا يهدي لهايدنا وأنا دين ورمي دونا إن بدنا بعد نسوق سين وأنا جار كلول أغلبة واحد إلا أن هاي سودو وينتي نواكم هاد علينا نتسك الله خير نتسع دم بيجنا الله دافو إلهي واحد كبر يا إنه نبت جليه إنه جوجر سيا ماشي أنا كسر عندي نوجد بدونه السلام عليكم ورحمة